taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu hoggaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Janaale oo dhowaan un laga xoreeyey nabadiidka Al-Shabaab ayaa socod laga ku maray waddada xidhiisa deegaanka Janaale iyo Buufo Bacaada. Jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa u kuurgalayay xaaladda amniga ee waddada, iyadoo halkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu saarayo miinooyinka ay cadowgu rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa u jeedaan waa miinooyinkii antitangiga ahaa. Miinada tan iyo tan waa antitangi, kuwaana waa miinooyinkii ugu talagalay inay meelaha dhirtaynta saaran ay kusoo boodaan. Waxaana ka soo saarnay socodkii aan ku maraynay Janaale ilaa iyo Buufo inay dadka ku dhibaateeyaan nimankan nabadiidka oo Al-Shabaab u cadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa u jeedaan aan xandaradooda waxyaalaha ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo wadooyinka u gelinaya. Marka in ay la ogaado cadaawadda iyo waxa ku jira nimankan shabaabka ah oo ummadda kusoo duulay, ciidankuna har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay ka badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed dhagarta ay u maleegayaan Al-Shabaab. Mar walbana waxaan u helannahay inaanu daba joogno meelaha kasta oo ay joogaan iyo meel kasta oo ay wax gelinayaan. Haddana waa ujeeda intaan in ka badan ilaa 7 kale jidkaanu kusoo qarxinay. Intaan kalena waa intii aanu ka soo saarnay wadada dhexdeeda intaanu soo lugeynaynay. Marka insha Allah mar walba waa daba taagnaan doonaa meel allaale iyo meesha ay wax gelinayaan iyo meel allaale iyo meesha ay rabaan inay miino ay ku dhibaateeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay geliyaan. Annaguna waa daba taagnaanaynaa, waana ka soo saarnaa insha Allah, waana laga guuleysanayaa. Ciidankuna har iyo habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan unbay ahayd markii laga xoreeyey kooxaha gobolkoodu dhacay nabadiidka Al-Shabaab deegaanka Janaale. Wadada xidhiidhisa deegaanka Janaale Buufo Bacaad ilaa magaalada Markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayay nabadiidku ku aasay miinooyinkan iyagoo arbushaadna ka geysan jiray. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil uu hogaaminayay ayaa waxa ay socod luga ku soo mareen wadada xidhiidhisa deegaanada. gabaad ama waa harsi maadaama la daalan yahay wuxuu geliyey oo ku aasay miinooyin badan sidaas darteed yuusan jirin 10 askari 5 askari 3 askari oo hal meel wada gasha hal geed wada istaagtay. Thank you.
Oh,
I'm going to live it there.